walaal waxa la gudboon waxa weeye inay fahmaan labadooduba in meesha hay u yimaadeen diilada baahsan ee ummadda Soomaaliyeed Jamhuuriyaddii ku noolayd ku baahday inay gargaar iyo ciidan uga noqdaan iyo qareen inay iyagu isku maqnaadaan waxay ku tusasaa wax weeye meesha inaan mabaadiina lagu iman kartina hayna jirin mar haddayna karti iyo mabaadi jirin waxa isku muuqanaya iyo ka kala wada shaqeeyo isku muuqanaya marka waxa la quman inay islaamnimo iyo Soomaalinimo labadooduba ku noqdaan hay miyirsadaan hay yiraahdaan dadkeeni wuu baaba'ay maxaa inala gudboon inaynu qabanno taa hadday fahmaan islaamnimo iyo Soomaali ku noqdaan waxaan u malayn ummadda wax weyn baa u qabsoomi doona gudoomiyaha golaha shacabka oo hadlay waxa uu horey u sheegay in xukuumadda ay weerar ku soo qaaday hay'adda sharci dejinta marka mar haddii xaaladdan ay taagan tahay xukuumadda iyada laftigeedu maxaa looga baahan yahay waxa weeye meel hay jiraan wax u dhow 70 wasiir ku-xigeen iyo wasiir dawlad runtii ma ah waxa lagu oran xal baa la mooday halkiiba xaaraan noqday imika wuxuu xaaraan ku yahay waxa weeyaan mid walba inuu meeshiisa haysto ayay doonayaan haddii meesha laga saarana waxaad moodaysaa inay quruskoogii ilaahay qori lahaa inay ka quusteen marka haddii fargeliskaasi u dhab yahayna de waxa weeyaan xasan khayri iyo dawladdiisu inay miyirsadaan oo dib uga noqdaan hadduu dee gudoomiyuhu khalad galayna waxa weeyaan inuu isagu dib uga noqdo oo yidhaaho waxa waan ku khaldamay raalli ha layga noqdo imika sheeka cusub ha laynoo bilaabo laakiinse waxay muuqata waxa weeye walaal qayb ka mida baarlamaankan u soo noqonayaa waxa weeyaan iyagu waxay ka hadlaan halka biyo maraan iyo cuntadu marto guri bay ka hadlaan markan xamar joogan meel uga tago iyagoo raxan u socdo wasiirka iyo ra'iisul wasaaraha iyo waxaas hor jooga maalin nin wasiiroon isku saaxiib ahaan jirnay ayaa maalin ii waray wuxuu sheegay tolo waxaan arkay 70 xildhibaan baan arkay goorma shaqaysaa baan ku idhi marka waxa weeye dawladdu inay waxeega ku eekaato laakiin waxaan fahamsanahay in sheeka la bilaabay durba muddo imka la joogo dhowr biloodba sidii looga sii shaqaysan lahaa loo soo noqodka 2020 hay dawladda iyo madaxtooyadu ka dambeeyaan marka inay qolooyinka madaxtooyada ka dambeeya ay miyirsadaan oo baarlamaankana shaqadiisa u daayaan ra'iisul wasaarahana shaqadiisa loo daayo sidaa lagu heergalo haddii kale waxa weeyaan cadawga Soomaaliyeed ku hareeraysan ee caruurtoodii cidlada dhigay gaashaan uguma noqon karaan walaal beesha caalamka ayaa walaac ka muujisay xasaradaha siyaasadeed ee imika ka taagan dalka markaad eegto qaabkay wax u socdaan iyo xaaladda imika taagan maxaa ka dhalan karay kula tahay walaal waxa weeyaan qolooyinka la yidhaaho qaramada midoobay iyo caalamka dabin Soomaali hay u dhigeen iyagu ayaa lagu jiraa markaasay kugu wiirsanayaan marka waxa jirta hees Maxamed Salebaan Allah yarxamo qaadi jiray oo la yiraahdo cabasho iyo calooliyo ilka ma gooyaan waxa weeyaan way kugu wiirsanayaan waxaan ha sameynina qorshahan la dhigay dawladdan lagu dhisay afar iyo barka ee goboleysiga ee caynkan iyo ka dambeeyay iyo ka dhiirin galinaya waa dabin ay u dhigeen marka waxa weeye kuwii dabinka ku dhigay inay kula baroortaan waa waxaan af Ingiriiska lagu yiraahdo crocodile tears ama ilmada beenta weeyaan marka way goosan karaan dadka Soomaaliyeed intiisa badan waxa ay keenayaan waxba kama soo gaaraan markaad ka reebtid dawladda Turkiga walaa marka waxa weeyaan kuwaasi yaan laga xanqaadane hawsha ha qabsadaan kuwan dawladda iyo baarlamaanka walaa marka waxa weeye dadka Soomaaliyeed waxa weeyaan gaar ahaan dadka dhalinyarta haween iyo ragba laba arrimood ayaa hor yaala dawladdu uma joogto baarlamaan shaqaynayaan uma joogo waxa weeyaan inay isdiibaan ay qoostaan iyo inay mabaadi iyo kooxwan ururiyaan oo hormood noqdaan taas ayuunba dawladda iyo baarlamaankaba edbin karta